ku xidno bad khilaaf xoogan ayaa wali ka taagan xil wareejintii gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jiita Cismaan oo dhawaan u soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaana diidan inuu xilka wareejiyo gudoomiyihii hore Cali Maxamed Carraale gudoomiyihii hore Cali Carraale oo warbaahinta la hadlay markii xilka laga qaaday ayaa sheegay inay dastuurka baalmarsan tahay xilka qaadista lagu sameeyay waxaana uu sheegay in waqtiga xilhaynta madaxda Hirshabeelle uu dhamaaday khilaafka ayaa sii kordhay kadib markii gudoomiyaha cusub uu isku dayay in si xoog ah uu kula wareego kursiga hase ahaatee waxaa soo fargeliyay odayaasha dhaqanka oo shalay ilaa iyo maanta ku hawlana sidii xal looga gaadhi lahaa xil wareejinta qaar ka mid ah odayaasha ku hawlan dejinta xiisadda ayaa sheegay inay meel wanaagsan u marayso wanwanta ay ku doonayaan in gudoomiyihii hore uu xilka ku wareejiyo si nabadgelyo ah waxayna intaasi ku dareen inay ku guuleysteen inay xaliyaan xiisadii jirtay dadka ku nool Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa ku jahwareeray magacaabista badan waxaana ay sidoo kale dhib ku qabaan isqabqabsiga joogtada ah maadaama gudoomiyihii hore Yuusuf Tabageed sidan oo kale uu diiday in xilka laga wareejiyo khilaafka ka dhashay xil wareejinta ayaa mararka qaar sababa in isku dhac ka dhasho waxaana dhowr bil ka hor xiisad noocan oo kale ah ku naf waayay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Muucu wa Ismaciil Axmed Cabdi Muqbayaha Badacas 24.